waxaan dawladaha hoose ka go'an inay kala shaqeeyaan laanta socdaalka sidii ajaanibka bilaa sharciga ah looga saari lahaa dalka. Maayarada halkan shirka isugu yimi ugu baaqayaan ummadda Soomaaliland, beesha caalamka, iyo hay-adaha deeqda bixiyaba inay gacan iyaguna ka geystaan taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Sheekh sheegay waxaa saaka halkan uu shir wada tashi uga furmay 11 maayar oo ka kala socda 11 degmo. Sidoo kale waxaa shirka qayb ka ahaa saraakiil ka socota laanta socdaalka, waxaanan aniga oo ku hadlaya afka ururka dawladaha hoose ku soo koobaya halkan nuxurkii shirkaygii maanta noo socday. Shirkan marka ugu horeysa waxaan la socodsiinaynaa in ay shirka waxaa soo abaabulay ururka dawladaha hoose ee Algasal. Nuxurka shirkuna wuxuu ahaa wadatashi ay dawladaha hoose kaga tashanayaan iskaashiga dhexdooda iyo sidii adeeg hufan loo siin lahaa muwaadiniinta ay u adeegaan. Shirka oo ay ka soo qayb galeen 11 maayar waxaa la isla qaatay 14 qodob ee hoos ku qoran. Dawladaha hoose waxay yaqiinsadeen dhibaatada dadka ajaanibka ah ee bilaa sharciga ku jooga waddanka, waxaanay go'aamiyeen inay wada shaqayn dhow la yeeshaan laanta socdaalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Oo markii qodobka laga hadlayayna shirka qayb ka ahaa, waxaanay dawladaha hoose ka go'an inay kala shaqeeyaan laanta socdaalka sidii ajaanibka bilaa sharciga ah looga saari lahaa dalka. Laba, shirka waxaa lagaga wada hadlay adkeynta nabadgelyada magaalooyinka iyo xuduudaha dalka, waxaana lagu boorinayaa dhammaan muwaadiniinta iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay nabadooda ilaashadaan, feejignaadaan, iskuna duubnaadaan si nabadda ay ku soo tanaadeen ay ugu waarto. Shirka waxaa lagaga wada hadlay abaaraha ba'an ee ka jira degmooyin ka mid ah degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dawladaha hoosena waxay go'aamiyeen inay gacan ka geystaan oo degmooyinka abaaruhu ay ka jiraan degmooyinka kale ay gacan ka siiyaan taakulaynta iyo sidii degmooyinka looga taageeri lahaa in dadka abaaraha dhibaatadu ka soo gaadhay wax loo qabto. Waxay sidoo kale maayarada halkan shirka isugu yimi ugu baaqayaan ummadda Soomaaliland, beesha caalamka, iyo hay-adaha deeqda bixiyaba inay gacan iyaguna ka geystaan taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Shirka oo qodobadii lagaga wada hadlayay qaar ka mid ah weli aan go'aan kama dambeysa laga gaadhin, shirku wuxuu isla qaatay in shirkan wadatashiga uu sii socdo oo 11-ka bisha 8-aad 2022 maayaradu isugu yimaadaan shir wadatashi oo kale magaalada Burco si loo sii ambaqaado loona dhammaystiro qodobada maanta aan go'aan laga gaadhin. Intaas ayuu ku kooban yahay nuxurka shirkii maalinta ahaa ee wadatashiga ahaa ee ay isugu yimaadeen maayarada badi xubnaha Board of Directors-ka ururka Algasal iyo maayaro tiradoodu isku noqonayso 11 maayar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.